طوال غيبتنا وغيبت أفراد. طبعا وجمعونا هاي سنة سكست إيميل كست أدوك السياسة ظهرت وعلمي لو يقان أرتس ولا قوضو علم برشوي سياسة سيدي سياسة علم برشو حلقة وضا وعلمي دقن هجاء دقن دقالة دقن دقارها بالشدة اللي قلتو يسيو لو قونا سمايو أذيك هفنان إيه وليبا كالطمينات مد أمني مد ودا تريد ومن نمو مد دانيه دا أولالد إيه مد معمول بالو سمايو سياسة دو ماها قفك السياسي أدون كددك سياسيين تابدن كودو هادو أدركتو قف سياسي ومال قبانا مركض أفيرسو عالمك انتو دبطني وقف مركو هرا مال قبانا أها يقف توغة وحضاي مركي هادو مال قبانا هاي مركو سياسي كسو بيري يسي دون ترامو كلي وصن مال قبان ونيل عقا يستو العقل وقوقا بليا نيرا وصن هاين ومركي وماشا أسوغو قاوان ويميد نين او يعني ما حدا يشي جن ميل معلن كاه او ميل يركش قيتري او ميل اجي اسمك كاه وهذا درك تقريبا بدن يدل بدن قبصدي او لا ويتوب سيمبلي سياسه دمركا افريكا اوردن وحيلا قاره دب او ريباي مدخدي انه سياسه وهي اسو دونتان لبا شي وحا وهي ان اي اوداسي اي استعمالان عدي ايغا دنهوده كورت ما هذا شخصيه كو يا اني دقاله iyo ee ku sameeya siyaasaduna sidaas ma siyaasadu qofku wuxuu ku sameeyaa magac ayuu ku sameeyaa adduunku badankoodu waxa uu soo doonaa siyaasada magac magacaas qofku wuxuu doonaa hoggaan jeedo qaar kood aakhiraha hoggaan jeedo qaar kood adduunka hoggaan jeedo qaar koodna hoggaan jeedo wadaniyad iyo wadankoodu inuu hagaago wax qabad iyo qaar kood in taalo loo dhiso iyo in la yiraahdo madaxweynihii warkaas ee bunbuniyay ee wakaas sameeyay hadda tusaale ahaan qof kasto oo wax cusub soo kordhiya oo markaasi la yaqaanay wada kalga yaqaanay si kasto oo loo noo ama loo cambaareeyo ama loo xumeeyo ama loo taariikh dilo taariikh Soomaalinta hadda waxaad moodaa marka aan hadarta siyaad barre madaxweyne maxamed siyaad raalaa una xariistay marka aad fiiriso dadka xitaa naceb markay ka hadlayaan waxaad moodaa inuu shalay madaxweynaha إن أمد إن هذا تيرم كدم كدم هذا إنه سجى هبد موسى يعني أبديت لويه وحيلا كيني أبديت كيسس وحوي يعني وحوي وحقبت كيسي مقضيوع وحيلا خرد كيسي يد نبكي وجيستي نبكي أسقب لوج جيستي نبكي دوادن كمرك دم إيوه حكم كيسكو لتشنتو نبتدى كان تي وحصل والله أركل لكن زي ورش وأركل سام مجال شو مركا مر مرتو وحركل أنت سو ورشدو أنت سو وضع intaaso iskuul iyo jaamacadood intaas oo dan guuday intaas oo wada bilaash ah waxaas intaas oo mashruuc iyo projects gobolada dalka oo intaas project iyo ayaa ka soconay marka fiiri asagu power uu rabay oo power ka meesha uu isku dhajiyay laakiinse wuxuu hadana ku dhanac waday inuu wax qabto laakiinse yahan maxaa naqsiyo ka dilaya maxaa ka dilaya wax qabadkaaga waxa ka dilaya inaad power ki aad u adeegsato inaad kaliya aad xisato taas barkaasi wax qabad kaga dilay tusaale ahaan madaxweynihii loo jiray madaxweynaha Abraham Lincoln Mareykanka waxyaalaha lagu xasuusto waxaad mooda update waa madaxweynayaasha haddeeto wali Mareykanka lagu halqabsado buu ka mid yahay oo noosan wali nool yahay waa ninkii dadka madaw xoreeyay ee ku dhawaaqay dadku siman yahay buu ku dhawaaqay kaliya mana furin laakiinse dhawaaqiisi baa la adeegsado wuxuu noqday maalin walba si in loo hagaajinayay loo update gareynayay TV wax noqotay taariikh buu ka tagay marka waxaa laga rabaa marka qofka siyaasadda waxaa loo soo doontaa in magacaaga la xuso hadda madaxweynaha aad cad Allah u naxariisto dawladdiisi wax badan waa tii lagu sheegay musbaaso kan waa kan laakiin si taariikh kale u gati ama maxay ahayd muraadiyad xilka laga helay waa banaankaas uu ka maray 7 sano madaxweynaha hal sano ku meel gaara 6 sanadood la doortay maadaama taramka markaas Soomaaliya ahayd 6 sanadood markii uu re-electionkii uu galay waa laga guuleystay 67 laga guuleystay wadadaas uu ka baxay qalan qalle simbali wuxuu ka xarooday guri yar maali yar ka samaystay halkii saas ka dig halkii saas ku maartay ilaahay si ku sugi fiiri marka qofka waxa la doonayaa siyaasadu in ay noqoto magac siyaasadu marka waxa loo soo doontaa magac ee looma soo shaqato inaga laakiin si maanta waxaan ahayna dad doonaya inay guriya ka dhistaan dad doonaya inay dhul ku qabsadaan dad doonaya inay dad ku dulmiyaan dad doonaya inay ku argoostaan dad doonaya in ay maartay eeneen kaliya ay reerkooda wax ugu taraan siyaasadu reerkaaga kaliya dad wax ugu tarto horta cid reer wax tarto badan ma jirto
خيرها الصومالية الحويان للظلمين لك ولقوا أديك أيقى الظلم كو قبا ودباتا كو قبا رمتي وقبيالات أديك سيكي يوحي يوردان يقى كل بان مركا الصومالية الحويان كواني لها أمنيقى قرنك يا ناشنال سيكوريتيقى ودن كينا وحا كلية أينو كو أقاكرنا وحاوية إن إسلحسابتان كو النقضو مد دولد نمدى الصومالية لقوت يوسيني oo san qonin mid u jeed kaagu yahay inaad dawladda ku dumiso cid ku aflagaadeeso cid ku durto cid ku dhibaateeso dawladnimada Soomaaliyana waxa way waa urdun waxyaalo badan baa u dhiman waxa kaliya dawladnimada Soomaaliya ay sameyn karto waxa way waa nidaamin iyo diyaar garow iyo sameyn qorshayaal iyo aragtiyo xilli kale la fuliyo laakiin ay sameeyso jidki maanta waxba ino jeexan maaliyadda baa ino un kaman oo ma taadarkiisin adarkiisin daraad maanti xahad maanti salisadi ceebti ka dhacday baarlamaanka oo adarkiisin in wasiirki maaliyadda Mr. Bailey lagu dhagdhigay oo dadkii su'aalaha ay weydiinayeen ay ina tustay khibrad yaraanta iyo aqoon la'aanta xildhibaanada oo ay yiraahdeen xisaab xilkiimay oo waraaqihii mid intu soo tusay uu yiri sidee baan anagoon xisaab xid hadaynaan lahayn maynaga deeq heli lahayn maynaga deen cafiga kasoo bixi lahayn ma adduunka lacag ina sii lahaa maynaga baxad mushaar bixi kari lahayn xagee lagu arkay dawladda oo xisaab xirsad lahayn buur intu warqad iyo warqad iyo warqad iyo warqad u tusay yaani dad ay dhiba dawladnimada ka haysta meesha maba joogaa soo rakarta iska daa xildhibaanadnimo inay noqdaan waliba qarkood ee laba jeer waliba qarkood ee gudoonka ku jireen si gobada gudoomiye ku xigeenka ahaydo kale su'aal ay weydiisay odhan oo la fajacay yaani qof hadir soo toosay oo kala yaani taaso kale marka qofka soo kale marka inagoon cidna target garanay bixi siyaasadu ma shaqo tagba siyaasadu waa cilmi weynad cilmigeed leeda tan kale waa inaad adiga aysan ka ahayn qofkan ba maalin wax ii diiday qofkan ba maalin dhaqaale ii diiday qofkan ba maalin xumeeyay weysa ka ahayn laakiin waa inaad marka aad kaamaradu ka hortaal siyaasadda ka shaqeyn professionalism weyna soo bandhigta waxaan weynaad aqoon u leedahay weyna ku bilaabanta weyna taqaanaa meeshaad ka imaanaysid weyna taqaanaa waxa aad yacni ma aragtay aad qofka weydiinaysid mas'uulka laakiin haddii aad tiraahdo wixii ugu soo dhacay ugu weydiinaya qarrac iyo qarjac iyo muran iyo xog lahaan iyo waxay ka noqonaysaa iyo hufnaan lahaan taasi waxay ina tusinaysaa in dad badan ay u soo shaqo tageen siyaasadda aysan ahayn inay doonayaan in waddankeena hooyo ay guul gaarsiiyo laakiin guusha مرور ببرجيننا حنو غضون تا وحو ناكسن بإذن الله أمان الله.